todobaatan iyo lixaad ee ka soo wareegtay. munaasabadan oo lagu xusayay 76 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed laguna qabtay gudaha kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada iyo taliska ciidanka booliiska ee ka howlgala kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo waxaana intii ay munaasabadda socotay looga hadlay taariikhda ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyadoo dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabaddan ay hambalyo la wadaageen dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee booliiska Soomaaliyeed meel kasta ee gobolada dalka ka sugan yihiin. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha degmada, waxaan mar labaad iyo saddexaad hambalyo u diraynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka labaad waxaan u direynaa ciidanka kulliyadda degmada Carmo uu hogaaminayo taliye Muuse. Xafladda quruxda badan ay soo agaasimeen aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka ahi gacan siin oo aysan shaqada ay hayaan u hayaan ayaga ugu adeegayaan, aysan ku kaalmayn oo wixii xog iyo information la wadaagin, waxay noqonaysaa shaqo kala dhiman. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska oo ah u adeegaha bulshada. Meel kasta ay joogaan waxay u adeegayaan, waa bulshada weeye, waxay dantooda hayaan oo habeen iyo maalin u adeegayaan, waa shacabka weeye. Xafladdan quruxda badan oo lagu xusaayo booliiska Soomaaliyeed oo lagu xusaayo kulliyadda Carmo oo noo ah farxad weyn tan Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa iyo tan Carmo iyo tan gobollada iyo tan magaalo madaxda Soomaaliyeed dhammaan ka dhacaysa, waxaan u jeedinaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadiisa dablayaasha oo sidaa quruxda badan oo aynu aragno xafladdaas iyo quruxda iyo bilicda ka muuqata kulliyadda hawsha ay ka qabteen baan uga mahadcelinaynaa dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed gobol walba iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed meesha ka joogaan. Aan leeyahay hambalyo sanad guurada Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo ninka inta kasii xoog badan in Ilaahay ninku gaarsiiyo. Waxaan run ahaantii aad iyo aad aan marka ka hadlay ciidamada booliiska, waa hay-adda sharci dhowrista dalka, runtii waxay sidaa nin astaami qaranka oo arkaysaan. Hore loo sheegay ee yihiin booliisku kuwa ugu fac weyn oo u soo halgamay dadweynaha Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo sugidooda. Waxaan leeyahay ha noolaadeen booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Taliyaha kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed gaashaan la sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi ayaa dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda 20ka Diseembar ee 76 sano guurada aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaa loo dabaaldegay sanad guuradii 76 dhammaan gobollada dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Waxaa lagu soo dhaweeyay farxad, waxaa soo dhaweeyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Sababta loo soo dhaweeyna waxa waaye booliisku wuxuu ka dhex baxay bulshada. Maadaama booliisku bulshada uu ka dhex baxay, waxaa waajib noqotay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidankooda, isla markaana ay fuliyaan ama wiirta iyo qaab sharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku shaqeeyo, iyagoo gacan ka helaya dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta uu degan yahay. Intaa kadib, ciidanka booliiska Soomaaliyeed caawa sharaf buumin bay u tahay inuu u dabaaldego sanad guuradii 76 ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa soo maray jaranjarooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan, qaxar fara badan, imtixaano fara badan buu soo maray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciid ugu fiiqdaan ammaanka saldhigga. Aad baan ugu mahadcelinaynaa taliyaha saldhigga Maxamuud Xasan. Muddadii hadda uu joogay saldhigga waxaa ka muuqatay magaalada amni iyo kala dambeynba ka muuqata. Wax badan oo ka jiray meeshaan waan weynay. waxaa naga dhexaysa saldhigga iyo annaga maadaama aan ciidan oo booliis isku mid ah.
محمد برسعيد محمد دال راديو هي تلفزيون كدولة بونتلاند مجلة عرم.